salaanta bacdigeed waxa la yidhi xigmadda waxa laga helaa 3 nin nacasa iyo nin kibrey iyo nin waalan xigmaddaannu ka helay buur madow iyo suldaan xasan xigmaddaannu ka helay aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa waa mahadsantiin labadiinnuba suldaan maxamed muuse faarax dayr hadalka uu yidhi annagu wakiilnagaga ahaa haddii aannu nahay beelaha garxajis annagu wakiilnagaga ahaa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay intaa waxa weheliya waddanka nimanka madax dhaqameedka ah ee magacii Soomaaliland u bixiyay jeegaanta waxaannu leenahay aad baa u mahadsantiin waxaa noo sheegteen sirqa filayd baa si wanaagsan xuubka uga qaadeen anugu 3 nin ka kibrey iyo ka nacaska ah iyo ka waalan kala sheegi maayee xigmad badan baanu idinka helay mar labaad aad baa u mahadsantiin waxaan leeyahay maanta xukuumadda ka jirta Soomaaliland waxa la yiraahdaa jeegaan baa la yiraahdaa sirtii baa sheegtay horena xantaanu u maqlaynay jeegaanta jeegaanay dalka ku filow dinkaana bilaabay waxa wax ka qaban waayay hadalladii caynka ahaa muuse biixi oo maanta madaxweyne sheeganaya intuu dhageystay buu suldaankii u jawaabay waaran u soo gooy maxamed kaahina waa la yaqaanaa barigii hore dagaalada xagga dambu ka gali jiro abaabulku yaqaanay laakiin farantanka muu gali jirin waanu seexannay muddaannu hurudnay waanu toosnay ilaahay wuxuu ka dhigayaa sidii uu ka dhigi jiray buu ka dhigayaa Soomaaliland waa xiniyo dabadood annagu xiniyahaannu ahayn xiniyo dabadood baa maanta noo faanay raggii aannu kursiga ku xoraynay ee aannu cadowga ka dhicinay ee xabaalaa lagu guray ee lagu aasay cagafiyada ayaa maanta hajabaya sulaadiintiisa hanjabaysa oo ay sir xuubka ka qaaday aanu leenay jeegaantiinnan fashilantay ee sirteedii aanu helay ka xoog roon baanu leenay wallaahi Soomaaliland haddii la isku tixgelin waayay inaan bariisaan ciid lahayn lagu cunaynin shidaar rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim maanta halka waxaanu ku haynaa shirka jaraa'idana ku haynaana wuxuu quseeyaa ama ka hadlaya ama jawaab bixin yahay waaranka loo soo jaray suldaan maxamed muuse faarax dayr jawaabta hor ka bixinayna wuxuu yahay suldaan buu jawaabay suldaan hadlay ayuu jawaabay suldaankii hadlay fidnada kiciyay iyo kuwii ka sii horeeyay fidnada kiciyay iyo wixii weligoodba soo hadlayay ninna afkiisa waaran looguma soo jarin laakiin maanta waxa ugu baho bilow inagu hadda maanta curadii inagu hadda timi suldaan la afkaagi baa lagu xirayaa oo dadkii aad u jawaabtay ama suldaankii aad u jawaabtay ayaa lagu xirayaa oo aqliga ka weyn waxa la ninka xirayo walaa in yar lagama aamusnayn ama in yar laguma eegayni eegmadii aamuskiiba wuu dhamaaday awaala suqaar buu horjooga oo kaalin ka imanayo qodobka labaad wuxuu yahay waxay dadku isweydiinayaan ay leeyihiin Muuse Biixi madaxweynaha Muuse Biixi waa madaxweynaha sheegaanta ayaan ugu naqaanaa sababta ugu naqaanaa waxa weeye 5 meelood oo khariya u istaagay isagii maxamed kayma istaageen 5 meelood waxay ka yiraahdeen wadan iyo wixii taageersanay waxa laga leeyahay Soomaaliya laga xukumo wadani boqolkiiba 3 inay Soomaaliya laga xukumaa wadani Soomaaliya laga leeyahay wadani Soomaaliya lagu daraya muuse kuwa ku lahaa shalay wadani weeye Soomaaliya lagu daraya maanta sidoo wixii lagu noqon karaya ma isweydiin taasoo muuse hadalka tiri tii xaal ka bixi waxta Soomaaliya bitiye Soomaaliland bitiye hada doorashada bixirano noqoto laakiin qasabku islaamna قصف ما إسلامنا والله ينقل تجيب إذا كان وحنا محمد كهنو كل يسقال بقول يلا بيه سقال شكي تقال كتب بعك تدي وتقرنيسه
1929 kaad berbera ka dood garanaysa 1929 kaad xirgaaba ka dood garanaysa 1994 kaad hargeysa ka dood garanaysa 1995 kaad burca ka ridda lagu bariye lagu lama taaqixin aan lahayn loo saacado daqada xidha suucad garanaysa amaanka Soomaaliland inta wad ku socdaa amaanka Soomaaliland inta wad ku soo ciyaaraysa ما طال الله قاعد يقول شركة أمانك هذا شركة وطات صدوا أمانك أنت أكو صوت تمنيسي أنت لو قدو قادناي أنت لو ويجاي ما طال الله قاعد يقول شركة أمانك بعض شركة هذا فريد شركة هذا وحنا أنت أكو دريا عن راعينا إياه بروح روح الليلين أما ركوه هسه تقالها كذا عدة نودي هو نيكي دونت هاي اسكت دافع شباب عليتي وماته دقالك كدعي هاي ماشي مقعدي تكرر كدعي نيكي دونت هاي اسكت دافع دي نيكي دونت هاي اسكت دافع سومالي لانه دوقات اسماعيل شيخ اسحاق بي كنت هاجنت تيلنا لوما دغين اني بابادين بربرتو waa loogu talagalay anagana duqaad kabato laga dhamaadey hal ku duwaysi deegin hadii ay ka dhigo anagana maanta laga dhamaay mar hadaa tiri saadiiti soo xilay bal halkay ku dambayso iyo ninkay dambarsato hal loo joogo oo isugu soo sheeray waxa maanta dalka ka taagan ee rag samaynayo ee aanu ku eega kari laanahay yaanu halkan u nimi waxa la leeyahay baa gimaka la gaaray ninkii suuq yiraahdo hadla yiraahdo war ka daay halka arinku ma aha in la yiraahdo waa xirantado waaran loo soo gooyo waa ku sugaynay inta naama aamusayna ama xishoonay sidii uu sheegay labadii oday iga horeeyay yaa arinka dhameeyay sida ay yiraahdeen baanu ku raacsanay kulana soconnaa mid yar iyo mid weyn ba diyaar baanu arinka ugu nahay طبعا وهذا الكي بدين مايو وحنا هذا الكي سو غوين يا لeenahay ninka hadlay ninka la hadlay هذا الكي si daba raacay waaranka loo soo gooyay ninka waaranka loo soo gooyay muu oran waxa ka dambeynaya waxa ka horeeyay muu oran ha waanu ku eegnaa anaga meesha ku eegnaa anaga waxa leeyahay ka taagan yu waxa sameynaya ragga waxa sameynaya waraaqa googoynaya waanu la joognaa war kama ogolin soldaamaydayada in ma yar inta loo soo diro la xidho bal waxa ka dambeeyay aan eegno waxaan hadalkii ku soo goynaa leeyahay ma ogolin maanta wax badan baanu aamusay wax badan baanu xishoonayn wax badan baanu wax ilaalinayn wixii aanu ilaalinaynay waxay noqdeen malab ma noqon dacar bay ku noqdeen raggii aanu ilaalinaynay halkan waxaanu isugu nimi dareen aanu ku muujinayno سلطان محمد موسى عنا جوابتي وكبحيي هذا الكي سلطان حسن سلطان عبد الله جوابته سلطان محمد موسى عنا كبحيي أنا نقول مثلا أنا نقول سلطان نويه وأنا نكون تاجر سنة من كيدي ما أنت هلا صاحره يا فرحين ياضلي تهوي مادو يا كويدين واتشوق ويدين خمار كستوات صار دكتورنا faa'iidadeedii waxba idin kordhi waayay anu example kan idin hayaa nin waalan baan idinku mataliya 7 dagaal baad rideeno sokeeye war miyadan xisaabinay qof khasaariye faa'iido uu xisaabiyaa wuxuu soo baxay miyadan xisaabinba wax la ninka waalane marka la daweeyay uu dawada muddo qaato marka la tijaabinay inuu ladnaaday fursad dolasho la yiraahdaami dadninkan dawadii waxba u tarin uu ku wadaa una xagga kale ka baxaan ka soo miirsadina wuxuu yiraahdaa warde bahashana ay tiraahdeen dhaami way dalooshaa idinku 7 dagaal sokeeye aad rideeno wili foosta dalooshaa dhaaminaysaan waa nimankiina isba weydiinay maxaad faa'iideen dib waxaan doonayaa in aan anigu laba qodob ka hadlo ugu horeyn odayaasha waa la maqlay hadalkoodii waanu kula wada soconaa mid maqan iyo mid joogaba waa mid dad badan ay kaga wakiil yihiin
محمد iyaga uu ka dhashay waan kula soconaa suldaanimada Maxamed Muuse Cune Faarax waxa ku badan Soomaaliland rag fara badan oo ciidamo caleema saarin oo ciidamo oran suldaan buu nooyay laakiin anagu waxaan leeyahay anagu suldaan loo yahay yaa haysta qodobka labaad ee kale waxa weeye waa Maxamed Kaahin gaarigii u horeeyay taayirka xadka soo saaray kaygu ahaa halkii 7 habeenimo SNM oo dhambi ka soo gudbaysay labadii gaari ee ugu horeeyay ee la soo diray baa kamid ahaa asarkii ee gudaha u soo galay ayaa kamid ahaa adda 7 casho kadib baad soo gashay burco gubay oo yiri dawladdu la dooni mayno yiri wasiir difaac baa laga dhigay reerkii 7 wasiir buu ku yeeshay waxaana tii dawladdu la dooni mayno yaana dawlad sheegay dooni mayno baan ku leenahay maanta wax badan kama tarin ee waxa ay waxtarkaaga u noqday wixii ay ku dambeysay ay ogeyn odayaal shacab baana nabadda ku soo dabaalay oo nabadan ka dhigay oo maanta kursiga kugu fariisiyay ee tacabaad leedahay kuma fariisan kursigan waxaan ku sheegayaa war haddii maalinta xil lagu dhiibaba aad gubto burco oo qori dable ay xilka lagu dhiiba uu noqdo waa ayaan daro iyo shaabad xun oo adiga kugu taala maanta markii afraad baad doonaysaa inaad gubto Soomaha warka aad soo geysay waxa weeye in aad maanta markii afraad burca gubto weeye de warka aqbalay laakiin maanta dabka aad ku dhajisaa wallahi qaboobi maayo oo lagu wada shidan maayo haddaad maanta dab ku dhajiso inaan dib loogu wada shidanayn taa ku talagal talabaad waxaan leeyahay ummadda dalka joogta fidna la kiciyay fidnada la ragii kiciyay waxba laga ma qaban ragii jawaabayna waarama loo soo gooyay ummadoo dhamay taabarka ka ahaato waxay dalka Soomaaliland halka biyo uga soo baxaan khaas ahaan gobolka Maroodi Sheekh iyo gobolada ku dhow annaga iskale bay yiraahdeen meel kalena halkaan uu mariyo la marin baayay bay yiraahdeen taas jawaabteedu waxa weeye in biyo Hargeysa lagu cabbi waayo haba yaraata biyaba lagu cabbi waayo baan ku jawaabaynaa waxaan u leeyahay halkii hay'adaha iyo dawladaha inagu caawiyay ceelasha biyaha iyo buurihii ay yiraahdeen hal la saaro waa naasaab loode hadii la saari waayo kuwa jawaabtoodu waxa weeye inaan Hargeysa biyo lagu cabbi doonin oo qaybina aan cabbi doonin qaybina waligeed aan u manaan doonin waa taasana nagu ceebaba dadka reer Hargeysa waxaan leeyahay war nabad baanu doonaynaa fogdheero nabad baanu doonaynaa kuwa soolow nabad baanu doonaynaa kuwa salaamu nabad baanu doonaynaa kuwa awdalo nabad baanu doonaynaa kuwa saaxil nabad baanu doonaynaa nabad baanu laanay waa aragtaan waxa dhacaya waa aragtaan wixii buur madoobiyay waa ogeydeen go'aan baa 7 cashay ugu horeysay Siilaaye uu qabsaday aanu gaadhnay yaani ka 9 jirka tuug loo oray yaa la caaridin halaala shaqeeyo tii waxay noo dhashay yoobkii ugu dambeeyay uu ka degayay war way baqanayaan waa laga baqanayay idinku faraha baruura ku sidataan baruurihi waxa iska tuuray in kale ilaa Suldaan Xasan ayaa tuuray bal wuxuu ka dhaxlaabay isagu eegaynaa dagaalka waxa bilaabay nimanka lagu yiraahdo Suldaan Xasan iyo Suldaan Buurmadow ayaa dagaalka bilaabay markay bilaabeen ninka Muuse Biixi la yiraahdo ee madaxweynaha sheeganaya iyo wasiirka arrimaha gudaha 20 sanadood waxay meerinayeen inay hubka iyo madaxtinimada ay gacanta ku dhigaan inta markay meerinayaan inta maanta ay gacanta ku hayaan maanta yaanu dagaal ka xumaanin ilaa harti ilaa gadabiirsi ilaa iyo garxaajis inta baa ku qaadaan